xildhibaan axmed xuseen badmaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada lagu haya oo maanta igu warramayay magaalada buurame ee xarunta gobolka awdal oo isagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka gargaara halkaas oo xaalado shaqaaqooyin ay ka jireen oo u dhexeeyay dadka wada dega deegaankaasi oo ay ku muransan yihiin dhul beereedyo taas oo bara saaba gobolka awdal oo maalmihii u dambeeyey dhexdhexaadin ka waday deegaankaasi xildhibaanka ayaa hadaba bara saaba gobolka awdal ku eedeeyay inuu fidnad ka dhex wado ka ku dhaqan deegaankaasi waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka oo arrintaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaa soobay cadaalad darrada nin walba uu iska diidaya waxaa soobay dadkii duufaanta iyo dhibta ku dhacday ee imika halkaa muuqaalku uu ka muuqdo waxa weeyaan ayaaba wixii ciidda iyo noloshooda kala soo bixi lahaa noloshooda jooji jooji waxaan ma samaynaysid ayaa soobay in mataqaanaaye maxay lagala hor yimaado waxa weeyaan dee mudaharaadyo iyo waxa weeye iyo diida cad oo lagu diidayo waxa weeyaan maamulka oo hoggaaminayo barasaabka gobolka awdal iyadoo sidaan ogahay cid diidan dowladdooda iyo waxa weeyaan maxay mataqaanaa iyo waddankooga ayna jirin aysa la diidan yahay barasaabka gobolka awdal iyo cadaalad darrada uu horeba uga sameeyey iyadoo hore aanu ognahay inuu barasaabka gobolku waxa weeyaan maxay ahayd iyadoo masaakiinta la boobayo oo waxaa doonta lagu sameynayo oo indhaha ka laabtay oo waxa weeyaan maxay mataqaanaa dadkii waxaa sameynayna oo ugu yeedhay inuu yidhaahdo maxay mataqaanaa haddii saadadkiinu shaqeeyaan oo waxa weeyaan hebelow hadduu saadkaagu shaqeeyo cid wax ku weydiinaysaa ma jirto uu hore yidho hore loo ogyahay taabay dadku ogyihiin iyo cadaalad darrihiisa markaas saa darteed bay uga hor yimaadeen ina mataqaanaa ay ishortaagaan wuxuu waday kolley waxa weeyaan dhulku sidiisaba horta waa iska dhib badan yahay nolol marka la bedelayana waxa weeyaan dee waxaa la galaa kolley caqabaad baa ka hor imanaya saa daraaddeed kolley isqabsi waa jiraa oo waxa weeyaan maxay mataqaanaa isqabsi dhulka oo maran dhuleed oo waxa weeyaan runtii markaad eegtan aanan xaq ahayn in waqtigan maran dhuleed halkaa ka yimaado ayaa jira taas waxaa u sababa oo awalkaba sheygu dheriga maxaa la yidhi maxaa karka ka keena dee kuleyl baa keena waxaa u sababa oo aanu ku soobaynayaa haddaanu ahay xildhibaan ka tirsan deegaanadaasi oo muranka u aabba ah maamulka gobolka awdal oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka awdal dadkani waxay wada deganaayeen oo dhulka la wada deganaa muddo fog ilaa iyo dee intaanu dhalannay ayaa la wada deganaa waxa weeyaan isqabsi dhul oo laysku qaqabsaday iyo waxaasina ma jirin laakiin waxa weeyaan waxa hadda soobay iyadoo guddoomiyaha gobolku oo iminka uu dee muddadii uu joogay waxyaabo badan oo ka mid ah cadaalad darro maamulka weliba xaggiisa ka imanaysa kaasoo waxa weeyaan sababay ilaa cadaalad darradii uu ka sameynayay gobolka inay gaadho waxa weeyaan ilaa heer degmaa u dhaadhacdo oo waxba la kala dhagaysan waayo ayaa waxa weeyaan maxay ahayd iyo arrinkaas oo waad maasan tahay waxa weeyaan maamulka degmada lugaya uu la kulmi lahaa barasaabka hore u baabiyey maamul isku xidhan oo meel fadhiya oo waxa weeyaan la ogyahay oo tala ka go'da hadduu jiro dadkan ismaba gaadhaynba marka horeba dadkan isma gaadhayn iyagaa jid iyo waxa weeyaan u kala samayn lahaa dariiqyadoodu u kala samayn lahaa laakiin waxa weeye maamul barasaab gobolka awdal isagaa marka horeba baabiiyey oo yidhi waxa weeyaan in la kala amar qaadan isaga ayaa waxa weeyaan aabba u ah lamana kulmin fikirkana waa fikir isagoo keli haati uu wato weeyaan hadda waxa weeyaan xukuumaddeennu in ay mataqaana dadka dhulka qodanaya ee waxa weeyaan xoolahooy ka dhammaadeen ee waxa weeyaan meel walba jooga laga bilaabo Geerisa ilaa iyo waxa weeyaan ceel la helay in waxa weeyaan wax u qabato in dadka kale jaayso in waxa weeyaan wax u qabatay hay'adaha ugu baaqdo kulli xukuumadeenu dee waan ognahay oo tamar badan ma laha oo waxa weeyaan dee waa xukuumadan weli aan dee caalamka aqoonsan laakiin in hay'adaha iyo waxa ugu baaqdo ayaan ku codsanaynaa waxaan kale ugu baaqayaa waxa weeyaan xukuumadda
gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka inay waxa weeyaan ay eegaan waxa weeyaan mataqaanaa maamulka gobolka awdal ay waxa weeyaan shaqadiisa iyo waxyaabiisa ay waxa weeyaan ay eegaan baan ku baaqay runtii waa Jamaal Cumar Tubeec telefishka caalamiga ee badda 24 TV magaalada Boorama